صدن سنة كدب سوماليا أيات تيكسن يسبحين تارجوين كدياردها هي رخصت سين تحرف لياشا وأنا مركي أجوه رئيسي تاريخ ذا أنت الله حسوس الدولة الصومالية أو أقون سين يس دياردها ركاب كقادة شركة ذا دياردها هلا هي فريدوم أي نصيب ويا شيء إن أي نقدان لبدا دياردات أجوه رئيسي أو هلا ديوانجلين تدياردها وزيرك جديد كعركة يدلك أي حركة كجري dib u howlgelinta diiwaangelinta diyaaradaha iyo rukhsadsiinta xirfadlayaasha muddo 30 sano ah kadib milkiilaha shirkadda Hala mudane Haaji Ibrahim iyo wakiilka shirkadda diyaaradaha Freedom Muqtar Xamud ayaa ugu horeen ka hadlay munaasabada dahfurka in Hala Airline noqotay shirkadii ugu horeysay oo qaadatay taargadii Soomaaliyeed taas oo nasiib u yeelatay Hala Airline laga soo bilaabo xornimadii Soomaaliya ilaa maanta oo taariikhdu tahay 12/2/2021 waa nasiib waa farxad shirkadda Hala ay farxad u soo heeyay tahay ambare 120 maanta laga jaraayo xiriga laga jaraayo oo ka jaraaya wasiir Omar iyo agaasimaha Ahmed Macallin agaasimaha guud Ahmed Macallin qaybta aviationka ambareya kale oo 120 ah ayagoo waa saddex kalentood ilaa midan afar isku noqonayaan afartaas noqon doonaan gudaha waxay ka shaqeyn doonaan gudaha Soomaaliya diyaaradu waxay soo wadaan waaweyn oo Atlantic Ocean Indian Ocean ka gudbay ayaa miiska soo saaray oo insha Allah mar dhaw raabka lagu arki doono ma dhahayo waa nooc mid hadda Muxuse ma hor dhacayo laakiin halkan lagu arki doono ayaga socda marka kamanigaasi oo kamani guuleystay businessan ku guuleystay maanta professional ayaa aad ugu faraxsanahay waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynaa wasiirka wasaaradda gaadiidka xafiiska dhulka iyo madaxda qaranka oo arrinkan isku dhabarjibay 4 sano shaqo laga taaban kara qabta xaqiiqatan mas'uuliyiintii ka hadashay munaasabada ayaa ku amaanay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya sida uu xoogiisa isugu geeyay wax ka qabashada hawada dalka iyo duulimaadyada maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cade ayaa si kooban uga sheekeeyay taariikhda diiwaangelinta diyaaradaha isagoo tilmaamay in qof kasta oo dhibaato ugu mari jiray dalalka dibadda helista taargada iyo aqoonsiga xirfadlayaasha ay meesha ka baxday one second nagama xigto sida Hala Airline ay 1.2 million dirham uga soo bixisay ayay Soomaali ku soo gadan kartaa local traffic ku bilaabi karnaa adduunka ayna aaminayo kadibna waxaan bilaabi karnaa dawladda international ka marka one minute noo ma jirto shuruucdeenu waa noo dhammaystiriyiin nin kasta oo Soomaaliya oo ciil qabay waddan daris ciil ku qabay maanta ciilku waa ka baxday nin kasta oo Soomaaliya oo lacag haystay oo islahaa waddan darisa ma u raati kartaa taargo maanta ciilku waa ka baxday maanta nin kasta oo Soomaaliya gacmihiisa katiiladii waa laga furay madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajo ka furay wasiirkeena gaadiidka ka furay maadaa ka gaarto baxda heeda dowladda waxaan leeyahay Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar ayaa ka hadlay gabagabada munaasabada waxay ka qayb qaateen soo celinta 6 Oscar waxayna uga qayb qaateen shirkadda Freedom oo ka register gareysan wadan weyn oo dariska oo civil aviation dhisan yahay ayaa waxay go'aansadeen inay soo xiraan ay dib ugu celiyaan laysankoodii oo yiraahdeen waad mahadsantihiin maanta waddankeenna ayaa registrationki bilaabay oo la aqoonsan yahay isagan ka qaadanayna shirkadda Hala diyaaraddii ugu horreysay ma aha ay keenaan waad ogtihiin laakiin waxay hakad geliyeen soo gadan iibsashadii diyaaradaha ilaa iyo shuruudihii annagana laga rabay dowlad ahaan aan soo buuxida si diyaarad aan u register garayn karno goobta munaasabadda xarigjarka ay ka dhacaysay ayaa laysinada waxaa lagu gudoonsiiyay xirfadlayaasha duulista hawada tilaabadan ayaa waxaa soo dhaweeyay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyagoo ku tilmaamay tilaabo horey loo qaaday marka waxa waaya Soomaaliya ma lahayn sidii burburka u dhacay in diyaarad la rajis gareeyo marka waxaa ku gudubto ku tilaabsatay maaragta diyaaradda la yiraahala aad iyo aad aan uga mahad celinayaa ayaga iyo ganacsatada ku dhabar adeegtay maadaama diyaarad xubin ka ah ama membership ka ah ay qaadatay 6 Oscar ay noqotay diyaaraddii ugu horreysay
waxay ii tahay farxad gooniya waxay ii tahay horumar oo gaaray ururkeennu maadaama dadaal badan uu geliyey in hal airline sigis ooska ay noqoto Zakriya Ahmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet